فيديو وحكم مدي أفر فيديو قصمة إن عيانك اللي هذا باباي ميل باك وحنا واحد لناس سيدا لوحة كمان لها يضل استعمالي وكيميكوين كلا دوين لكن ضد بدن سيدا نقولنا هاي داوين كمركي سوقة تان مقع كبني كقرن أي فيريان لكن فيديو وحنا كوتو تسينا وحيابها أضبها هانتا إن كفيري سو كيمي كذا إنت هذا سوي إبسن يو حيابا يكل دوينهين سيادو أغاتو كيمي كذا سوي إبستي وأدبرتا دكوبو في سي يمدع عصب waxay ku kala duwan yihiin sababtoo ah waxa jira waxyaabo muhiim ah oo ku qoran kiimikada oo u baahan tahay inaad ka ogaato oo aan ahayn kaliya kabiniga soo sameeyay Assalamu alaykum ku soo dhawaada video kooladin diyaarisay Farm Somalia oo nagu talagalnay in ka faa'iideystaan beeraleyda Soomaaliyeed magacayga waa Cali Bashi fadlan hadii aad ku cusubtahay kanaalkan subscribe dheh bell kana taabo si isku dhaafin video kasta oo soo dhigno una gudbi walaalaha Soomaaliyeed si uga faa'iideystaan wax soo saarka wadanka kor loogu qaado kiimikada lagu xakameeyo meal bags laakiin intaan taas u gelin maxay yihiin waxyaabaha muhiimka ah u baahan tahay inaad ku ogaato sunta cayayaanka inta aadan soo iibsan ka hor waxyaabo badan ayaad uga baahan tahay laakiin maadaama video waqtigiisu kooban yahay waxyaabaha yar ayaan ka sheegaynaa kulli hadii aad suuqa u doonatay sun beer lagu buufiyo waad aragtay warbixin badan ayaa ku qoran weligaas ma akhrisay inta aad ku buufin warbixinta ku qoran waxyaabaha weyn oo ku qoran aad ku arkayso sunta waxaa ka mid ah waxa la yiraahdo trade name ama magaca kambaniga iibinaya suntaas ama soo saaray tusaale ahaan sunta aad ku muuqata waxa la yiraahdaa Confido trade name-keeda waxaa kaloo lagu qoraa formulation-keeda formulation-keedu waa kala duwanaan karaa noocyo badan oo noqon kara calaamado badan oo kala duwan ay leeyihiin wuxuu noqon karaa mid dareere ah mid wuxuu noqon karaa budo sida burko kala camal ah midna wuxuu noqon karaa mid kuskus ah marka noocyo badan ayay leedahay formulation-ku waana muhiim waxa kale lagu qoraa waxa la yiraahdo active ingredients sidoo kale loo yaqaano active substance ujeedada aan ka leenahay video-gaan oo u sharaxaynaa waxa weeye inaad fahanto active ingredients waxay tahay si daawooyinka ama sunta aan rabno inaan ku raano soo iibso oo milibaga u isticmaali lahayd aad u fahanto active ingredients kana asaga ugu muhiimsan markii adiga aad beeraley tahay oo rabto inaad wax buufiso waxa kugu muhiimsan oo rabta inaad ogaatid oo ku qoran sunta oo rabta inaad ka qaysid waa active ingredients iyo concentration keeda sida ugu badan tahay marka ku sheegayno daawooyinka kale inaad daawo hebel soo qaado active ingredients ayaan ku sheegaynaa laakiin kuma lihin kambani hebel ka soo gado sababtoo ah isla daawada noocaas oo active ingredients kaas isku midka isticmaalaya kambaniyaal badan ayaa soo saari kara marka adiga kambanigii kugu muhiimsan oo markaas aad misanta ayaa kasoo gadanaysa hadii la yiraahdo marka hadii aan sii sharaxno active ingredients ku waa kiimikada wax dilaysa ee ku jirta markaas ama bacdi ama caagadii sunta ku jirtay oo soo iibsatay marka sida kale kugu muuqata waxaa ku jira other ingredients waxyaabo kale oo ama ka dhigaya daawadii inay saliid yeelato oo ay qabsato cayayaanka dushiisa ama inay cimriga u dheerayso ama aysan waxyeelayn caagadii ay ku jirtay waxyaabo kale ku jira marka active ingredientskaas oo ku jirta sunta sida u badan tahay ama ay u yar tahay saameyn weyn ayay waxay ku yeelan kartaa sida cayayaankii ama geedkii ay ku dilayso marka waa waxyaabo muhiim ah oo dhanka qofkii beerta buufinaya uu rabo inuu ogaado active ingredientsku waxa ay tahay nooca ay tahay qaabkii u samaysan tahay sida ay wax u disho waa muhiim marka taas waxyaabaha ugu horeeya inaad akhriso ay tahay weeye waana mid aan insha Allah ku sheegayo inaad fiiriso markaas u iibsanaysid sunta milibag marka waxyaabaha kale lagu qoro waxaa ka mid ah quantity-ga imisa le'eg tahay kilo weeye oo loo isticmaalayo ama gram iyo description-ka waxa ay tahay sida ay insecticide cayayaan ma loo isticmaalayaa ma geeda loo isticmaalayaa ma fungicide loo isticmaalayaa fungus ma loo isticmaalayaa ayay ku tusaysaa iyo waxyaabaha kale inay systemic tahay oo ay geedkii raacayso iyo inay contacti tahay oo markay taabato kaliya ay wax dilayso midda kale ku xigtana waxa weeye precautions taxadarka iyo waxyaabaha lagaa rabo inaad samaysid ilaa waa sun halis ah oo dadka qaar ay u dhintaan ama dhaawac xun gaarsiiso marka waxyaabaha lagaa rabo inaad samaysid sida inaad xiratid waxaad buufu lahayd iyo waxyaabo badan oo kale information ah oo akhrinaysid waa kaasaa marka qaabka oo wax loogu soo qoro daawooyinka wax lagu buufiyo inkastoo marmarka qaar laga yaabo qaabkan inaan loo qorin ee qaab kale u qoraan laakiin sidaan ayaa loo qoraa inta badan marka waa maxay kiimikada lagu buufiyo milibag active ingredient-geeda dhowr haba ayaan rabnaa inaan halkan kusoo gudbino
Chloriprufos sidoo kalena loo yaqaano chloriprufos ethyl ayaa meelo badan oo adduunka ka mid ah loo isticmaalaa. Waxaa kaloo la isticmaalaa chloriprufos methyl si uu yahay active ingredient ama active substance hadba kii ku qoranba. Labadaas daawaad ayaa loogu isticmaalaa mealybug. Waxaa la isticmaalaa khaas ahaan marka uu kugu bato oo aad rabtid inaad dhibkiisa kale yaraysid. Xilliga uu sida xun u kacsan yahay ayaa la isticmaalaa. Inkastoo labadaasun aad loo isticmaalo, haddana baaritaamo badan oo la sameeyey marka beerta lagu buufiyo 70% ayuu hoos u dhigay mealybug tiradiisi. Laakiin markii meel cimiladeeda la xadiday loo isticmaalay 100% ayuu dilay mealybug iyo ukumihiisiiba. Marka taas waxay kutusaysaa muhiimadda siday taada u isticmaashid oo aad targetka si fiican ula heshid, markaas way dilaysaa intiisa badan. Khaas ahaana mealybugska sida aan hore videoska lagu soo sheegnay, waxaa fiican in lagu buufiyo marka uu yaryarka uu yahay oo markuu adultiga yahay sida hore u sheegnayba waa dhib badan yahay, sababtoo ah wuxuu samaynayaa wax secretion oo u diidaysa sunta inay hoos ugu degto ayuu leeyahay markuu waaweynka uu yahay. Adultska markuu yahay saas ayuu sameeyaa, marka suntii waa adagta inay hoos u degto. Marka maadaama dhibkaas uu jiro adultiga inay hoos ugu daa degto suntii dhibkaas uu jiro, si looga hortago waa inaad codsataa markaas in lagugu daro wax la yidhahdo sticking agent oo loo isticmaalo oo daawadan lagu daro. Laakiin hadday kiimikadu tahay mid olyo ku baysgaraysan, ilen kiimikooyinka qaarna waa biyo ku baysgaraysan, qaarna olya ku jirta, marka midda oo ku baysgaraysan olyada haddaysan ahayn, markaas waa ku qasban tahay inaad codsatid in lagugu daro sticking agentiga. Marka sunta ay chloriprufos methyl active ingredientiga u tahay, waxaa kaloo loo isticmaalaa cayayaano kale sida aphidiska oo kale, oon u malaynaya Soomaaliya in loo yaqaano malabiso, trebiska iyo katabilaha. Sunta kale oo loo isticmaali karo waxaa la yiraahdaa oo ka mid ah baprofezin. Marka baprofezin waxaa lagu dilaa yaryarka iyo ukumaha si jiilka dambe uu u dhammaado iyadoo aysan dilayn kuwa waaweyn. Baaritaamo lagu sameeyey Turkiga 3 maalin gudahood markii lagu buufiyey mealybugska liin dhanaanta gala, ilaa geedo fara badan oo ayuu galaaye, wuxuu dilay 85% ukumihiis. Marka sidaas darteed ayaa aad waxaa loogu isticmaalaa kuwa yararka ah iyo ukumahood ayaa aad loogu laayaa noocan daawada ah. Laakiin haddii ay ku dhibeen kuwa waaweyn oo saaid ay yihiin oo arrin degdega ay jirto, markaasoo kale kabiniyaasha waxaa laga codsadaa nuuc kale oo lagu qaso, ayaka kulli kuu sheegi kabini aad ka gadanaysid. Nuuc lagu qaso ayaa jiro oo ayakana dilaya adultska, kuwa waaweynka dilaya. Laakiin badanaa midaan waxaa loo isticmaalaa ukumaha si jiilka dambe ay ka hadlayso. Iyada laftigeeda cayayaanla kale waa loo isticmaalaa oo fara badan sida scale insectska oo uu ka mid yahay mealybugga, nooca la yiraahdo white flieska oo yaanyada dhiba, iyo dalagyada kale iyadana waa loo isticmaalaa. Daawadaana aad ayaa adduunka looga isticmaalaa, meelo badan ayaa loo isticmaalaa oo mealybugga dartiis loo isticmaalo. Waxaa kaloo la isticmaalaa mid la yiraahdo dizinum oo ah daawo taariikhi ah oo la bilaabay 1952. Sidoo kale iyadana cayayaano badan oo kalena waa loo adeegsan karaa, iyo dalagyo badan oo kala duwan. Kulli waraaqaha ka akhri doontaa insha allah haddaad soo gadato noocan, ama kambaniga intaadan ka iibsan ayaa kuu sheegi doona cayayaanada kale iyo geedaha kale loo isticmaalayo. Saddexdan nuuc oo kalena waa loo isticmaali karaa si loo xakameeyo mealybug. Nooca la yiraahdo alpha cybermethrin, metahysium anisoblie, iyo azadirachtin. Marka metahysiumku waa fangas ciidda ka dhasha, isaga oo nool ayuu ku jiraa dareeraha. Markuu taabto cayayaankii, marka dhexdiisa ayuu ku korayaa oo ku dhalanayaa taabashadiisa, saasna ayuu ku dilayaa cayayaankii, oo parasite ayaa loo yaqaanaa noocyadaasoo kale. Marka waa noole oo fungicide ah oo loo isticmaalayo cayayaan kale inuu dilo. Azadirachtin-kuna waa sun cayayaan oo lagala soo baxo geedka la yiraahdo neem tree oo ka baxa wadamo badan sida India oo kale. Cayayaano badan waa loo isticmaalaa meelaha qaar, ilaa 200 oo cayayaan xataa waa loo isticmaali karaa inuu dilo oo kala duwan. Cayayaano kala duwan sidoo kale neem oil waa la isticmaalaa, oo ay isku family yihiin, isku geed laga soo jaro, suntii inteedii badanna laga bixiyey, laakiin iyadana cudurro badan ayaa lagula dagaalami karaa. Marka waxyaabihii aan kuu sheegaynay oo aan qaybtan kusoo gudbinay sunta kiimikada loo isticmaalayo beeraha, waxaan kuusoo gudbinaynay active ingredientskeeda ayaan kusoo gudbinaynay ee kabaniga sameeya, magaciisa kuma aana sheegin. Marka kabanigii adaa raadsanaysa insha allah oo aad ka iibsanaysid ama wadanka gudihiisa ama dibaddiisa. Marka Soomaaliya haddii aad ka weysid oo wadamo dibadda kaliya ay qasab noqoto inaad ka raadiso, kolley waxaa ogaataa daawooyinkan oo dhan ama kiimikooyinkan oo dhan wadamada dhan oo adduunka lagama helo, sababta wadamada qaar way mamnuuceen sababo kala duwan dartiis. Marka haddii aad ka maarimi weyso oo aad aada ugu baahan tahay
meel kalena aad ka soo weyso nala soo xiriir in shaa allah. hadday marka macquul tahay waa kula raadinaynaa, hadii ilaahay yiraahdo sidaa ku heli lahayd oo cayayaankan isaga qaban lahayd oo u isticmaali lahayd kiimikada saxda oo aad ku dili lahayd cayayaankan adigoon maaragtay dadkii kaa gada lahaa mirahaagiina aan sumaynayn oo wax qalada inta u isticmaasho dhib u keeni lahaa. marka kulli waana inaa ogaataa in daawooyinkan oo dhan ay leeyihiin waqti la isticmaalo, oo markaad isticmaasho aadan jari karin mirahaas. qaar 3 beri, qaar waa ka badan yihiin. marka mid walba sidii loogu talagalay ayaa isticmaalaysaa xilligii loogu talagalay. markaa ku buufiso intaasoo maalin inaa usugtana waa usugaysaa, kabacdi ayaa jari kartaa miraha insha allah. saa ula soco. marka haddii aad ka maarmi weyso nala soo xiriir. waxaana rajaynaynaa inaad ka faa'iideen videogan oo wax soo saarkii iyo faa'iidadiinii ay wax ku darayso insha allah. waa mahadsan tihiin haddaad ka hesheen marka warbixinta aan soo gudbinay. fadlan weliba haddaad beeraley tihiin u gudbiya dadka kale, walaalihiina, fikradihiina nagu soo darsada, su'aalaha haddaad qabtiin nala soo socodsiiya. waa mahadsan tihiin. asalaamu calaykum.